إنك بدن طبعاً مع الموضة أيه مجال ده الله سبحانه وتعالى حرمت قبل كسول نبت جليه كنا الله نيسا. يدو الله بدي بلودي وجودن بيسي مرتي جلي نيسي قال الأساسية صديد أو سببي إن أي دمان دت كي هل كاسي كنا ولا كبرك عن. دين عكلي وحلا أركا أي معلمه وجودن بيسي عدمه ونأه أو هل كاسي كصادر درا يكو واسي أو كدن أه عيدا كقرن كجمهورية سومالين. warbixintan waxa aynu ku ogaan doonaa amar ay beesha caalamku bixisay iyo shakhsiyaadka ay ka degilay nabadgelyada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool deganaanshaan la isku tuurtuurayay ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyay ka aloosnay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo ay siyaasada kala duwan ku hirdamayeen halkani ayaa waxa ay kulmisay lixdankii cashe ee ugu dambeeyay siyaasiyiin kala aragti duwan sidoo oo kalena dana kala duwan leh kuwaasi oo ujeedadooda midaysan ee kaliye ay tahay in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laga saaro gobolka Sool arimahaasi waxa barbar socday oo qayb libaax ka qaadanayay wararka aan rasmiga ahayn ee sida weyn baraha bulshada loogu faafinayo kuwaasi oo lagu dacaayadeenayo dawladnimada Soomaaliland ee ciidanka qaranka oo la sheegayay inuu ka geystay tacadiyo ka dhan ah bini'aadantinimada halkan waxaana beesha caalamka si joogto ah loola socodsiinayay warar gacan ku sameysa kuwaasi oo dhammaantood noqday waxba kama jiraan waxaana ugu dambeyntii ay noqotay natiijada laga gaaray mid niyad jabisay kuwaasi oo aan farxad gelin dadkii ku hawlanaa inay wararkaasi faafiyaan beesha caalamka oo aan loo sheegi karin waxaan jirin ayaana xuquuqaal u noqotay xaaladda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxaa la ogaaday inay ka degilaadahay garaadada bariga Sool iyo sidoo oo kale ciidamada huwanta ah ay hoggaaminayaan dawladda Itoobiya oo ay u soo wakiisheen urur goboleedka iga midowga Afrika iyo qaramada midoobay ayaana waxa ay amar ku siisay in aanay tallaabo dambe oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa qaadin Soomaaliland haddii ay wax ka tabanayaan miiska wadahadalka ugu sheegtaan sidoo oo kale arrimaha aan macquulka ahayn ee waqtigan xaadirka ah Afrika oo dhami isku raacsan tahayna ay ka saaraan qodobada wada hadalkooda oo ay ku ka tahay ciidanka Soomaaliland ha ka baxo gobolka Sool iyo sidoo oo kale ma aqoonsanin xuduudaha Afrika oo dhami ay leedahay ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ciidankeedu uu ku teedsan yahay taasi oo ay ku xireen wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya u socda iyo heshiiska ay ka gaaraan midnimo iyo kala tag waana sababta ay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool 10kii cashe ugu dambeeyay nabadgelyada u tahay iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo fariisimadoodi jooga ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد